السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومال وين سود واد ميل والبد من دافيد كجوكتان. waan somali weyn meel walba aad dunida daafeeda ka joogta waa barnaamijkiinii waa barnaamijkiiniinni maqana soo dhawaada وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو سومالوين نور ولالكي سودو barnaamijku noo bilaabanayaa insha allah soo dhawaada soomaali weyn
soo dhawaada walaalaha taleefayada weyno furihiin waana soo waxtami kartaan soo wada dhawaada meel walba adduunka dafeeda ka joogtaan ragga soomaaliyeed oo dumarka caynaayo sidee looga waani karaa ama looga hadli karaa dumarka way ku dhaleen way kula dhasheen waad u dhaxday waa xaaskaaga dabcan ay ma mudna dadkeenii hore dumarka way qadarin jireen way ammaani jireen haddana waxaad u malaysaa dhaqamadii hore oo dadkeenii hore ay haysteen inay dhalinyaradii soomaaliyeed wax yar ay ka beereen ay dumarka inay caayaan aflagaadeeyaan dumarka waa hooyo aflagaada ma mudno waa abaayo aflagaada ma mudno waa xaaskaada aflagaada ma mudno waxaan leeyahay ragga caytamaayo inta wanaaga jecelow sidee looga reebi karaa ama sidee barnaamijka idinka ayay talada xaggiina jirtaa inta wanaaga jecel ayaan la hadlayaa inta xumaanta faafinaysan waxaan leeyahay allah idiin soo hadeeyo soo dhawaada farxaan xidig walaalkay soo dhawow soomaali way soo dhawaada meel walba adduunida daafaheeda ka joogta waa barnaamijkiini waa barnaamijkii midna ma qaran soo dhawaada walaalahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوام من مقرن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله الأضواء كوب الله باي مقع عاقة يا ماشا جوكتت صباح وانا أكسن مقر والله العدك هذا وحير كور ويرقاد سيدي ايكو مقلان سومالي وينتو كوم لغيسان ايسو صباح وانا أكسن مقر aniga habeen ayay ii tahay adiga subax haday ku tahay subax wanaagsan habeen wanaagsan qof walba saacaday u tahay wanaagsan waxaan magacaygu cabdiraxiin oo jooga new zealand soo dhawo walaalkay marka maasha allah barnaamijka waa soo dhaweynaya barnaamij fiicanuba aye halo ha walaal codkaada adoo raalli ah kor u qaad soo dhawaada walaalahay soomaali weyn meel walba adduunida daafaheeda ka joogtaan waxaan idiin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa barnaamijkii midnimo qaran soo dhawaada meel walba adduunida daafaheeda ka joogtaan taleefankana wuu idiin furan yahay idinkoo si deganaan ah kusoo wactamaayo bliis foodada iska joojiya soomaali weyn شتي قد كل هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوم من مقرن راك حم هاي وكا غاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحان حدك ما دحضة من المقرن كسو دوا برامشك من المقرن محاو شيك ليد بلشد الصوماليات ما شاء الله أدبان وقل دواهي بلشد الصوماليات أدبان والسلام هذيك نسي قاسبان كو سلام يا أولدني دنا نعتنعو سيدوك الولالكي ma sha Allah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee akhli kooda intikraadkooda noqday inay abaar Soomaaliyeed ayaan abaar Soomaaliyeed ay ma wada abaar Soomaaliyeed sharaf iyo sikran leeyihiin abaar Soomaaliyeed ninka ragga caynaayo way kula dhalatay abaar Soomaaliyeed
waa hooyada, waa walaasha, waa iddada, waa barirta, waa tiya dashi, waa tiya goosi doonta ama qabtid. Waa laga wanaagsan yahay, waa laga qiimeyn badan yahay in qof leef ku jiro wanaag ku faray in la soo fadhiisato. صح anigu waxaan aaminsanahay ninka ragga gabar Soomaaliyeed casiir sharaf leh karaamo mudan inuu ay garaadkiisa tusay ragganimadiisa oo dhamaystiran lama dhihi karaa kaas Soomaa صح ولدو وحان عمر أنا إنه مان كويس دور سينها أو هذا نين شرف له هو وناق له أو مال إنه سوف يستدل له شرموده سوق راي وحان عمر أنا إنه دجا دراجي إياه إنه مان كويس مقيه ما دي حكته وادي حكته والله سنظرها وحان صبرها تقدر dhalinyarada xataa farxaan oo iidan la wada eedeynaynin aniga waxaan markaati ka ahay oo lay soo fadhiisanaya maalinka qiyaamo nin aniga caayimnimana caayay oo wallaahi aabahay inuu ka weyn yahay mooga ana ka yareen marka dhalinyarada kaligood maho odayaasha xataa way ku jiraan dadkan kulistayaasha qamriga iyo qaadkii balaayada daaliskan sida xashiishka baan loo yaqaanaa masaaadaatons dadka isticmaala dhan waxaa waaye qalbigood ma ushooga ma soomaa oday ha noqda mase cunugyar ha noqdo sax waa inaa dhalinyarada ama odayaasha soomaaliyeed ama middada kale ma horseedaan midnimada midnimadu waa shay qaaliya midnimo marka aad maqashaan wallaahi waa magac isii shaafi karaamada waa in fadhiga lagu kaco mudanya صح qofkii muqadiso wadaniya dareemi kara wadaninimada waxay tahay calankiisa quruxda badan ee buluugga qiimaha ay qaraa sharaftu leeyahay haddii uu fadhi fadhiga uga ficilaya dhab ahaantii haddii uu taagan yahay waa si kale ilaa uu sii istaagi lahaa ma garato qofka marka uu wanaag faafinayo wixii lagu caayaba qalad ah qof maanta adigu kula hadlayo ku waaninayo waqtigaada kuu soo lumiyey inay soomaali midowdo israacda jecel haddana inaad aflagaada iyo u soo qorto maahay haddaad wax kale awoodeen xataa iska daaha fiirsanin ama maasha allah walaashay u soo qor waa gabar walaashay waa hooyada waa qof wanaag faafinaysa maanta qabyaalad aan ka hadlaynin qabiil aan ka hadlaynin danta guud ka hadlayso wixii lagu aflagaadaya qalad soomaa si waa taasan been aniga dhalinyarada soomaalida waxaan ka codsanlahay qofkii wadaniya amase ayay wadani ku saabsan amase wax qeyr ka shakina inay sii shagrayeen ay sii sabuurdareen ee frendiskiisa ama bagga amase wabshidkito ama gurubida ku jira kusii shargarayo si ay ula wadaago walaalihiisa soomaaliyeed waxaan dhila aniga dhalinyarada soomaaliyeed qaarkii wanaagu carara xumaatada kasii carara xumaatu waxay ku tareenlaha maalinkii makaamana su-aashadaada waa lagu ogsugada marka waxaan dhihi lahay midnimada la horseego intii soomaaliyeed ay jecel inay midoobaan ilaahay si fudud amasaal ilaahay isku keeno waxaan dhihi lahay soomaalidu wadani way tahay dalkan waa jeceshahay midnimadan waa jeceshahay laakiinse waxaa afar qofod ilaa qofod oo balaayo iyo laalushi balaa soo qabaatay nama joojinayno inta wadaniya soomaaliyeed ee dalkooda dadkooda jecelna waxaan leeyahay ilaahay midaha ka dhiga inaha midayo oo aweysada xawaano duray oon ducinaynaa dhalinyarada soomaaliyeed ee fadareysan ee qabiilkii baayada madaxda gashay inkasta caw mawdiica laga hadlayo lahayn mawdiic ku sabsan dhaadka wadanida mawdiic caw laga hadlayo wuxuu yahay wacdigelin lagu wacdigelinaya dhalinyarada soomaaliyeed ee ama garaadkooda noqda inaha cayaan meel walba ay joogaan waan ducaynaynaa ilaahay inuu soo hadeeyo wanaagga soo tuso oo jidka toosa tuso oo hooy maanta ninkii anigii caaye ama gabar soomaaliyeed caayay hooyadiisa iyo walaashiisna waa cayn lahay because hooyadiisa oo kalaana waa noqon karaa walaashiisaa noqon karaa eedadiisaa noqon karaa habariirtiisaa noqon karaa inuu i aflagaadeeyo ma aha inuu gabdhaha aflagaadeeyo ma aha waxaan leeyahay allah soo hadeeyo qofka marka wadan qalloocan uu ku socdo lama sii habaaro laguma qayli laakiin waxaa loo duceeyaa inuu ilaahay soo hadeeyo oo wanaagga tuso si waa waxaa u duceynaynaa dadka waxaa sanadkan ducada ma karta
waa mahadsan tahay walaalkay sowdow, allah ku xafido, waa ku salaamaya. Kaas wuxuu ahay madaxda midnimo qaran farxaan xidig. Sowdow walaalkay, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhawow midnimo qaran walaal, adoo ku bilaabay magacaaga iyo meeshaad joogto. Ay soo dhawo walaalkay. Walaal waan dhowahay. Barnaamijka waan la socday, saan u maleynayaan ciwaankiisa waa akhristay. Horta marka hore waxaas dhihi karaa hawsha yacni hal dhinac kama socoto, dhinaca dumarkana waa ka socotaa magarat. Aye, oo sidee? Haba lagu kala badnaadee. Adeer anigoon xankaas sii galayn anoo ka hadlaya barnaamijka muhiimkiisa waxa weeye kolley eedii maaragtay raggii kale raggii kaliya ma lahee yacni badda waa lagu wada jiraa magarata. Hadda aniga ma qaba gabar life inaa soo gasho qof aflagaadeynaysa, inkastoo aan maqli jiray nimankii way dhammaadeen, laakiin nimankii may dhammaanin, gabdhiiyaaba dhammaaday. Waa nala qariyahan malaynayaa because waxa caytamaayo waa wiil, waxa soo hadlaayo waa wiil. Inta aan barnaamijkan qabanayay laba gabdhood miya ayaa igala soo hadashay. Inta soo hadlayso dhan waa wiilal. Gabdho aflagaadeynaya maan arkin. Inta gabar hadda midnimo qaran beeshkeeda ku xiran, in intii ammaanaysa mooyaan in icaynaysa maan arkin. Laakiin inta aflagaadeynaysa, inta wax sheegay, inta dhilaa taydeyso, inta aflagaadada soo qorayso waa wiil. Walaal walaal waan gartay, laakiin dee binaadanka moogtahay sida shanta furood u kala dheer yihiin bay u kala dheer yihiin. Xumaantoodaiyo samaantoodana yacni waa wataan ma garatay. Marka rag waxaanii rag iska riix iyo rabi ka cabsa meel islama gasho walaal nacaan. Marka aniga gabdhahan uma eexanayo, wiilashana uma eexanayo, ma fahantay? Laakiin wax xaqiiqo aan arkay ayaan ka hadlaa aniga, ma fahantay? Saa midnimo qaran u nahayna wixii xaqiiqada ayaan soo bandhignaa. Marka aniga xaqiiqo aan arkay aniga igu dhacday midnimo qaran gabar igala shaqaysa walaashay maasha allaahi ku dhacday habeen walba saddex afarna soo caynaysaan aragnay barnaamijka saasan u qabanay, ma fahantay? Ma aha marka inaad gabdhihiina aad waxa saartid gabari caynaysa maan arkin aniga. Waan fahmay, laakiin afartaa nin ee cikamaysa ma aha nin mataqaana yacni 15 milyan ee ragga Soomaaliyeed ee nool, mataqaana in eeda dusha looga saaro ma ahan. Yacni dadku moogtahay dad xun iyo dad wanaagsan ma waa leeyihiin. Maasha allah raggeena, maasha allah hablaha yacni badanaa moogtahay oo wanaagsan in ilaahay hano dhowro. Raggana ma ahan in mataqaan yacni haddii mid iyo laba la arko xoogaa qalloocan in la yirahdo raggii Soomaaliyeed oo dhan baa wada qalloocay oo dakhal danayso. Maya walaal macaan raggi ile magiciyeysitaanoo magacooda haddaan aan ogaan laheen ha, laakiin magacii raggii Soomaaliyeeday sitaan 100 fiicanaa idinku jirta maasha allah. Horaana loo yiri badda dhanba hal malaaya qurmiyo, beentaa maaha walaalkay. Laakiin afarta xun oo xumaaraadista ah sideen iskiiga qaban karnaa ama sidee ay u waantoobi karaan? Waay barnaamijka caawa moogii raggeena maasha allah rag fiicanaa ku jiro, edab leh, isluub leh, si wanaagsan kuu soo ammaanaya, si wanaagsan kuula dhaqmaaya, si wanaagsan kuula soo hadlaya. Laakiin horaa loo yiri baddan weyn hal malaaya qurmiyo. Marka saan iskiiga qab idinku saad iskiiga qaban kartaan raggaas qalloocan oo dumarka caynaya? Walaal horta geed walba suu koro buu leeyahay koritaankiisa ma garatay. Geedku waxaa la toosin karaa intuu yacni yaryahay ma garatay. Marka qofkan hadduu ku weynaaday hadal qalloocan ama xumaan ama dumar yacni inuu mataqaanaa wax ku yiraahdo isagu weyna moogta lagama dhaacin karo, khaladkii lagama celin karo, ma garatay? Sax. Marka dee walaal waxa weeye horta hanuuniya waa ilaah
haddana halka yani jid oo qofka waxa lagu sheegi karaa wax kale maahan waa hanuunin iyo in markana la yiraahdo waxaas wax wanaagsan maahan qofin baa tahay isla yacni gabar mar waa walaasha mar waa u dhaxdaa mar waa ehelka loola hadlo maahe si kale oo yacni kuquman tahay ma garan karo walaal ma garata sax ilaahay soo hadeeyo ilaahay ha soo hadeeyo insha allah walaalkay waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaad igala qayb qaadato soo dhawo walaalkay soo dhawaad walaalahay meel walba aad dunida daafaheeda ka joogta waa barnaamijkii waa barnaamijkii midna ma qaran soo dhawaad walaalahay الو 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 السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله السود واد اكو بلاوه مقعدي ماشي جوجتت والله رجل عبد الرشيد حسين عبد الليلى وحاج جوجا دلك سعود يا ربي مره كل جروب كان من دمو بان هدا كسو بيري مره وخوغا ادي انا هذا الكيغا كديبته هرتا ان هذا الكين هذا وخوغا وحير بان كلا سعودي horta hadaad aragto in nin dumar caaya dumarka horta sidoodaba caay ma laha mar way na dhaleen mar way noo way nala dhasheen marka waxa la weeyay ragga iyo dadka oo dhalana isku faayi ma aha dumarka laftooda qaar way ku jiraan macnaha aragtidooda ay gaaban tahay marka hadaa horta bola chase baan ka bixinaya hooyo waa hooyo dabadna waa walaal waa xaaskeena taas waxa weeye waa salaanta guud ay dumarku leeyihiin tan kale walaal waxaan ku weydiin lahaa inaad yar balbalaariso midnimo qaran caam oo isugu yimaadaa oo cad caama ma leedahay nin arrimaha aad interesto oo ugu hayaanahay ku soo cel walaal maxaa tiri maxay leedahay tiri midnimo qaran ma leedahay meel macnaha center oo ah center macnaha meel yacni loogu soo hagaago oo aan kala xidhiidhno nin wacyigelinta dhalinyarada iyo ummadda soomaaliyeed jamiic marka laga hadlaba haa way leedahay maasha allah haa marka intaasun baan ku weydiinaya waad mahadanta marka xasee balaad ma ii soo diri kartaa adreska anugu dee midnimo macnaha aan sheergareeyo oo join aan idhi groupkaas mar laakiin safcadaha iyo sida meela laydi kala hadlo oo warkaan isku weydi ma weli ma hayaa beeshka midnimo qaran ayaad ku soo qoraysaa wixii faahfaahin ah waa lagaaga soo jawaabayaa insha allah waayahay walaal waad mahadsan tahay taankii foorallaad aad iyo aad baad mahadsan tahay halkaa ka wada wacyigelintu 27 sano ay naga maqneyd marka aad iyo aad baan kolley kuwiina yurub joogay meelaha adduunka aad kala joogtaan oo aad iyo aad baan idin salaamayaa asalaamu alaahi calaykum aad baad wanaagsan tahay walaalka shukran shukran soo dhawo walaalkay allah yabaarak barakallah fiik haya waayahay walaal waa barnaamijkiini waa barnaamijkii midnimo qar soo dhawaada soomaali weyn meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adoo walaal ku bilaabay magacaaga iyo meeshaad joogtid calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat magacaygu waxaa khadar waxaa jooga abaa sweden maasha allah soo dhawo walaalkay barnaamijka war usii gal walaal isii gelino waaba kusoo geliyo ilaa sweden aan kusoo jiidaye soo hadal wallahi wallahi barnaamijka kolay saas muula socon xoogaa qoraalka la akhristay mgar qoraalka naftiisa ka turjun qoraalka markaas waxaan arkay nacam maxaar ragga soomaaliyeed ugu wacan gabdhaha soomaaliyeed afalagadada caynkaas shega caynkaas amaa sax waa caynkaasi markaas kolay dadka binaadamka iskuwada mid maahan magaa adoo walaal codkaada kor u qaadayo erayadaada soo koobaya adoo raalli ah walaal macaan meelaha in daqiiqado badan laasi meesha lama ogolamin may daqiiqado badan insha allah taleefanyo kale loo furi doonaahe al u gudigal barnaamijka wuxuu gudi jiray bartanka kaga jiray markaase waxaa ku dhahay nacam
كل واحد هو عن السبب ايه رجل الصومالي هو تم واضح ما دادك بني ادم كما قلت صح كو نفط الكود وحوا اسكاف لقاديه وصل حمين نويت كانوا وما قاندي وحواحك كاين يا ضو حوا اسكاف يرا عم قلت صح مريم كل دمر الصومالي دان وحاش ده يا كل عيم المطنع دمر عالم كو بلا تحكي لي عالم كو دمر عالم كنا انتم من قولت تحكي لي ما ابقى دمر الصوماليات نظام مسلمين وحنا تحكي لنا انا ما قريت ما بدنا بقول كيو سجاشن يا شون وي تحكي لي عشان تكلنا الله سو هديه وان كاغ ما تعلنا برامج كدي لا قيب قاد سو دو ولالك انا بقول سجاشن سنت هذا كجرا مقت هذا كوي soo dhawaada Soomaaliweyn meel walba adduunada daafaheeda ka joogta waa barnaamijkiinii waa barnaamijkii midna ma qara soo dhawaada walaale wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatu walaalada ku bilaabay magacaaga iyo meesha aad joogtid wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatu ma ay wa afshkor cali maxamed oo jooga dalka Afrika soo dhaw walaalke wanda baaya bramish ka horo si galo laal haa bramish ka horo si galo waxa ilaa Soomaali wulsay gabaa in Soomaalida ay wax ilaa in dirtasi oo weey qaba Soomaali ala Soomaali ilaa Soomaabayo waa wax kale la sameeyo ma garanayo Soomaaha maxaa tiri wulsho maana gabaa aynaayo in ala Soomaali ilaa Soomaan waayo wax kale la ma garanayo Soomaan ilaahay soo hadii ilaahay soo hadii ilaahay soo hadii in karo wanaaga tus kara allah soo hadii waad maasantay walaalkay soo dhigay okay wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalada ku bilaabay magacaaga iyo meesha aad joogtid magacaygu waa Axmed Cali Xuseen waxaan joogaa dalka Sweden ay soo dhawo walaalke waa soo dhawahay walaalkay macnaha dumarka waxa way aad iyo aad in loo amaaro waayo waa dad macnaha waa dalayn waa la dalaynay waa dalna inta oo qara ma mid ka wad sax mid labaad meelo qaran waa u baahanahay inaan ku soo biirno oo aan xubin ka noqono oo dadka wacyigelino diyaar ayaan u mahay waana garab taagnaan doonaa insha Allah marka kaalinta kubada ugu qoraysa maqaada ku horeeya ee macnaha oo jacayl dowladnimada ayaan ka mid ahay dowladda waxaan soo bartay dowladdii oo intay jirtay ayaan wax soo bartay alxamdulilah oo dadkii hada yara ahda oon dowladda hadda oon macnaheeda raasinay inaan raasinta waan diyaar u mahay nabadgelyadii aan ku shaqan jirnay iyo ciidanka qaranka iyo iskuuladii lacag la'aanta ahaa iyo waxbarashada halkii isbitaaladii lacag la'aanta ahaa walaaliga oo aad iyo aad calaada oon ugu darsanay macnaha maasha allah marka nimaha meel inaad waxa way wadamo shisheeye inay had imaadaan oo had inkastoo ay arkeen macnaha nidaamka iyo dowladda ay kala dabaynta kale ku arkeen dadka looga la yaabeen dowladda masaaray ahaan jirtay ay had yiraahdeen meega taanay afad markaan waxaan jecelnahay dadkii wadankii aan macnaha geyno waxyaabay aan meelaha kala kulamaystay macnaha aan dadka magii wax loogu waayeerkii beeshankii wax loo siiyo in dhalinyaradii ay beeraha badaan oo qof walba xooggiisa u macnaha uu maalo oo nabadgelyo oo qabiilka laga saaro aye marka waxaan rabaa markan meel aan kaga soo biirnaa ayaan rabaa bal insha Allah xubnaha aan ugu soo taro macnaha bal dadka waxay gelinaan maaniga meelaha wax ka ugu caji geliyaan raadinay wallahi insha Allah taleefankaada ka qoraya ana ka kula soo xariireyna haduu Ilaahay yiraaho taleefanka qoro taleefka laga qoraa insha Allah wadaniinta dhan waan u baahanahay qofkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa daacad weyn waan soo dhaweeyneena awli fikir saliima la laga helayaa insha Allah oo meel xataa dad la ka jiraa inaan iftiimo noo dadka aan rahno oo meesha wax ka qabta sidaas wax ku hagaagi karaan ayaan jecelnahay macnaha ma sha Allah alba ka salla barkiga qoro waad mahadsantaa insha Allah anaka kula soo xariireyna magacaada adoo raalli ah magaciga Axmed Cali Xuseen walaashay ra Johar walaama magacaada qoran ku sheegay soo dhawo walaalkii
soo dhawaada Soomaali weyn meel walba adduunada daafaheeda ka joogtaan. Soo dhawo walaalkay. Gabdhahay anigi waa kuu soo laabtay. Walaal fooda, idaa ma fiicna qofka inaad foodaysin ma fiicna. Barnaamijka waad ka qayb qaadatay, waana raalligaadana waad ka dhiibatay. Ee fooda maahan, fooda maana bay. Nacabaha jiro qofku moogtay isoo telefoonka traa kadib raayo gadaal ka soo qaadan karaa mana. Ma ka soo qaadan kartid ilaa barnaamijka waa barnaamij taxana ah, waa barnaamij dad badan ay ka soo qayb galayaan ay u baahan yihiin inaad ku soo noqoto ma aha. Walaal macaan, dadka ka hadlaynay oo kala ha noqonin, waadna mahadsan tahay mar labaad aad ka soo qayb gashay. Waan kuugu dhimin karay laakiin tixgelin iyo wiil Soomaaliyeed aan tixgelinayo ayaad ahayd. Hadda waxaan wadaa maanta ama wax wey wadaaba ra-iisul wasaare waxay soo sheegay. Waad mahadsan tahay walaalkay, soo dhawow. Marka waxaa ku weydiin rabi ma qaranaya meel ku shaahayd oo amarkii hore nacam wacyigelina laga hadli jiray soo dhawaada Soomaali weyn meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyn meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan, jaaniskaad ugu horeeya dad ka faa'iideysan weyso bliis, dadka kale oo walaalaha ah qadka ha ku cariirinin oo ha ku soo noqonin bliis, intaas ayaa iga waana ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawo midnimo qaran. Khadka ma ku jiraa baa? Saf fiican aad ugu jirtaan. Ani waxa fikirkayga waxa aaminsanahay maarkino in adoo walaal ku bilaabaya magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid adoo raalli ah. Waan ka xumahay wuu ka go'ay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سومالي وين مالو البعد من الدافئ فجوك تسود وهذا ورحمه الله وبركاته. كسو دوو مننا ما قران. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وا كو دوا ولال ولال ادو كو بلاوا ماغاي ميشا جوجتيد محمد يوسف ابو كر او جو نوروي. ولا وا كو سلامايا وانا هذا و دوا وانا كو فرحسناي برنامج كاليس موضوع عيسى هذا مهم يحيى ما داك كسي جلالها ان حل ديل هايبا waayta ma dadka wanaagsan caay hadii la ilaaw ka sii feena lahayd hal dumar kaliya lagu soo koobay un maya waad ka sii raana wax raacsana soo qoraya malayna laakiin insha Allah waa lagu soo qori doonaa taas way ku xigtaa la fikirada taas waa fikirada muhiim ee ragga waa inay dadka ay gartaan muhiimadda ay dumarka noo leeyihiin dumarku waa hooyooyinkoona maxayeed walaalaheen kuwa aan dhashay kuwa tan aqabtid marka amiirada ay dhigay kana mudo dumarka muslimiinta meesha ay joogaan amiirada ma yihiin gaar ahaan Soomaalida dumarka la Soomaaliyeed Masha Allah marka dadka caayaan waxa dhin lahaay maadaama Soomaalida la yiraahdo boqolkiiba boqol muslim waaye
marka waxaa la rabaa haddii muslim tahay oo ilaah aaminsan tahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inay shaciyo ku celinaya ay jiraan, bilaash laguma dirsanin malaa'igta la yihahdo raqiib catiid garbaada bilaash uma saarna. Nimanka waxay ogolayaan waxa ku hadlaysid iyo waxa sameysid intaba. Saa daraaddeed waxaa looga baahan yahay aqwaash inaad ka fiirsatid adigoo qofta xumeynaya. Waxaa laga yaabaa nebi calayhi salaam wuxuu leeyahay xadiis oo macnihiisu ahaa qofkiin ama qofka kelimada iskaga hadlaya uu aabo yeelin. Kelimada waxaa laga yaabaa inuu ilaahay cadhada isku muteesto toddobaatan sano ama toddobaatan waxaa lamid inuu naaru jahannamo kusii hoogto hal kelimada uu yiri waxba falaynin islaahay ama qofka ku dur ama iskadhex waxa la yaabaa dhibaatee leh. Ilaahay jahannamo nama geliyo, ilaahayna soo hadeeyo. Walaalaha Soomaali waan jecelnahay, allah soo hadeeyo wanaagga allah tuso. Waan dhalnay waynala dhasheen waan u dhaxnay, marka allah soo hadeeyo. Sax waaye. Saa daraaddeed muxuu ahay hadda kahorba waxaa kisaska dib uu noqonaya cumar ibn khadaab meesha ay ka joogaan dumarka islaamka muslimiinta ay ka joogaan ina laska inda tira maahe amiina muminiin waqtiga khilaafada ahaa islaamka ayaa soo ciidan wato oo aada soo awood badan lugeynayaan ah duq waayeelaha uu soo gacan haatisa meel cidlo ah. Ciidankii ustaajiyey wuu sugay, waa la hadlay. Marka saa loo dhaay dagaageen ay ciidanka weydiinay yiraahdeen yaa amiina muminiin maxay tahay duqda waayeelta aan ciidanka dhan amarkeeda keliya uu istaajis. Markaasuu yiray amaamadi uu allah raxmaan fowqa sabaa samaawaad toddobada cirka kor oo ka maqla hadalkeeday saada oo ilaahay ku sheega qur-aanka qad samica allah qowlo latii tujaadiluka fii zawjiha. Markaasuu yiri mar alaala markaa aragtiin ajiiba hana ka dhaagan ila ay idin ka fasaxdo hadal macnihiisa saas ahaa. Dadkaas dad nasiib leh ahaayeen maasha allah, dadkaasoo kale ma gaarayno. Laakiin insha allah inaan ku dayano ay raggeenu ku daydaan ayaa munaasib ah. Anakana gabdhihii horo kala inaan ku dayano insha allah, ilaahayna soo wada hadeeyo inta xun allah soo hadeeyo. Dhamaan ilaahayna soo hadeeyo maasha allah. Waa sax. Talabaad waxaa dhihi lahaa waxaad maanta samayso dheerkeeda ku noqonaya hadday xumaan tahay. Sida ka fahmayna xadiiska nabi calayhi salaam ninka u yimid lahaa sinada laygu ibtilayay, sinada aada u jeclahay macaasida, haddaad nabi calayhi salaam hadal uu ku yiri ahayd macnihiisa ma jeceshahay hooyada in lagu sameeyo maya, eedada maya, walaasha maya, xaaskaada maya, aadna kuba aa ku sameynaya saasa dad uu dhasheen ogow. Sadaad ninki aad ugu cadhooda arrinta u nacay nabi calayhi salaam aa kadib laanta ka salaxay uu ducooyey maalintaas waxa ugu necbay wixii maalintas ka dib waxa soo dhowa nacaan ku badnaa shinada inaa dumar islaam madax ku sameeyo. Saa daraaddeed waxay ku noqonaya xumaanta aa dada ku sameynaysid ehelkaada ku noqonaya. Haddaad duyuus tahay aa ehelkaada xumaanta raalli ugu tahay gaar ayaa dilaa wiilisha waxaa sameeya. Saa daraad ilaahay ka cabsada dumarka ixtiraama maasha allah. Mo kale goona moogta waxaa la yiri walaalo isjecel isnecab way xabaalo badiyaan wayna xoolo yareeyaan. Marka isnecab kalama maarane insha allah. Walaalkay waad mahadsan tahay raaliyaashaada qurux badan le iyo waanada yar iyo aad u soo jeedisay insha allah. Kuwii kuwaana qaata allah ka dhigo. Waasalaamaya walaalkay. Soo dhawaada soomaali weyn meel walba aad dunida daafaheeda ka joogta waa barnaamijkiini waa barnaamijkii midnimo qaran. Soo wada dhawaada meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal adoo ku bilaabay magacaaga iyo meeshaad joogtid. Walaal magacaygu maxamed weeye, waxaan kasoo hadlayaa caasimad dalbaad wadanka Italia AC Milan. Maasha allah, soo dhawo. Waan dhowahay gabdhaha Soomaaliyeed sidii wiilashaaya dee aflagaadada waxa weeye looga goyn lahaa barmarinaya in barnaamijka uu yahay hawaankiisu. Haa, sida loogu waani lahay, sidee laga yeeli lahay wiilasha caayta maayo? Waa run dadku fikiro badan bay kala aaminsan yihiin, nimba sibaa la toosan oo sibaa la qurux badan in oo looga jari karo.
هايه يعني ذو حيلة قروح بذن كل بغارة دمرك دي مروة ولا ليهن مرنا وحوي وعالقيف من هذا الشيء مرنا وحوي دي وقبضانو دحينو صح مركب واحد دي لها ويلاش سومالي واحد دي لها قبضهن قبض دي واحد نوهر نوايقا واحد مالت دي واحد نوهر نوايقا وحوي دي دايات لقادة دي وحيا لها لوكي سنير صح marka waxaan qabaa ana fikirkan qabaa wuxuu yahay wa ka xumahay walaalkeenaga soo wacay Italia waan ka xumahay inuu ka go'o salaam alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi ma sha Allah soo dhow walaalkaan waa soo dhow dhowaabay waxaan macnaa aad idin ka helmaan fiilinyaha macnaa guwabinta iyo macnaa barnaamijka wadaan midnimo qaran waxaan dadku xamaa aad iyo aad u taageersan oo macnaa ka hela ma fahantay ma sha Allah dadka macnaa xumaanta jacal oo macnaa qof kasta walaalkiisa ama walaashiisa caynay waxaan leeyahay macnaa waxaasi macnaa wax ku anfacay adduunka akhirada ma aan iskaga har been maaha marka waxa loo baahayaa qof wax anfaca inaad dadku u sheegto hadii aadan oo aan wax u sheegi karin macna waa inaad iskaga aamustaa sababtu maxaa yeelay waa aamuskaas waa khayr ku jira ma fahantay waa sax marka midnimo qaranne waa kal ilaaban u taageersanahay abwaankii adinkana waa idin wada salaamayaa waana waasantiin barnaamijkiina meesha ka wada qofkan waa inuu waxa loo baahayaa dadku in ilaahay ka cabsadaan adigu hadda meesha ka hadlay oo la dhahayo dadka ii sheeg dadku waxaad moodaaba inay macnaha si kale u waalayihiin ayadoo lahayo macnaha walaashaha ayn barnaamij meesha loogu soo qoray oo way soo qorayaan hadii qoraal ku soo qorayaan ma fahantay dadku waxaad moodaa xawadi weyn kii kaarayeen macnaha ilaahay subxaanahu watacaala qultuu hadalaysiyo maya waday ka baxsiina waday ka baxsiin miirkooda ma joogay aniga dadkaas waxaan u qaadaa waalida dhaqanti inay yihiin inay gacantooda ay lacagtay soo gataan inay walaalood ku caaynaayaan laakiin qof damiirkiisa jooga ee aqligiisa tamam uu yahay inuu meel soo fadhiisto uu gabar walaashiis ah aflagaado u soo qori maayo waxaan la yaraysaa macnaha yaan la iscaynin barnaamij looga hadlayo ogyihiin waa la ismacnahay waa la isguwaabin gelinaya ilaahay laga cabsadaan leeyahay misena caydu sii wadaa ma fahantay qofkii caytamo balog ayaa lagu qabanayaa waa mid mar dambe inuu midnimo qaran ka soo hadlaynin qofka bini'aadamka haddaan muslim nahay qofku waa inaad waanisaa aad la hadashaa marka qofkii waanada qaadan waaye aniga waxaan meesha u soo fadhiistaa waqtigayga aan u soo lumiyaa walaalahay Soomaaliyeed inaan wax u sheego inaan cadaaladda uu la hadlo inaan waddankeena dalkeena dadkeena iyo diinteena aan midaysano aan dhisano qurbaha aan ka dhamaan qabiilna kama hadla qabyaaladna kama hadalna haddaan ma qaranahay laakiin beeshka daba waa laga mamnuucayaa hadday ay daba ay soo qoraan blog ayaa laga saarayaa may abaa la maasan tahay barnaamijkiina waa la socdaa qofkii maanta macnaha asiga wax loo sheegay misana caytama iyo khair lagama sugayo ma fahantay khair lagama sugayo laakiin asigana mudankiisa laga waraabinaa qofkii soo joog laga waayo soo jiifa ayaa laga helaa haliyiri marka boqol wanaagsan aan noogu jirto shan iyo afarna waxay noo sheegaysa male blog ayaa lagu qabanayaa waana kaaga mahadcelinaya walaalkay dadkaas ma fahantay insha allah waxaan ku darsanayaa raali macnaha dadku waxa loo baahan yahay hoggaan fiican markay arkaan waa inay hoggaanka fiican ay raacaan macnaha fahantay dadku soomaalida waxaad moodaan inuu qabiil iyo macnaha waxaan waxba u tirin macnaha ay lafaha ka galeen fahmaysaa anigu barnaamijkan ka faa'iideysanayo marka waxaan u sheegi lahaa macnaha 27 sano aan dhibaataysnayn dhalinyarada soomaalida waxaan u sheegayaa macnaha ay sheegi inuusan qabiil macnaha noo tirinin hadda meeshaan jooga aniga macnaha waa xaaladiisa ka warqabo qof kasta oo wadan qurbo joogna waa dhibaatadeeda leedahay markaan aan u kaano inaan dalkeena iyo dadkeena aan ka fikirno aan qabyaalad iyo qurun meel iska dhigno taasay dana ku jirtaa qof walba Soomaaliya dana ugu jirtaa taas tarafta dana ugu jirto macnaha abwaanka wuxuu dhigi jiray macnaha daayarkii waxaan kuu sheegayaa haddii aad maqlayso daayar wax ma dhamaane waa
dadku wax maqlayn waayo maana dadka hadda maana asa wax loo sheegay ay tabay waayo marka daayarku waan kuu sheegayaa wallaahi billaahi talaadantaada waxay ku jirtaa soomaaliya israada waxaad saraf ku yeelan kartaa soomaaliya israadan fahmaysa inna id waxba kuuma siin karta qabiil ma fahmi adeer marka baa macaan wadaasiin waa in taageersahay sunba maanaha garabkiina aan taagannahay haddii aan maanaha dhalinyada soomaalida muwaadiniinta maanaha wadaniyiinta aannahay marka aadaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkaada waana aad iyo aadaan idinkaaga mahadcelinaya afalagadada nashanaan ka salaamaya sidoo kale walaalkay macaan boqol adoo kalena taageersanaa buuxdo insha allah afar iyo shanna u joojin mayno dulqaadkeedana waan leenahay walaalkay waanu kusoo dhaweynaa waad mahadsantaa soo dhawaada soomaali weyn meel walba aad dunida daafaheeda ka joogta waa barnaamijkiini waa barnaamijkii midnimo qaran bishoo ku jecel bakool muxuu kaa dhibaayay soomaali weyn hore ugu maamaaday soo dhawaada soomaali weyn meel walba aad dunida daafaheeda ka joogta وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سو دوال سومالي وين مالو البعد من دافيد كنتوكان ka xumahay nambarkaas qadka ayaa ka xun dabcan anigi inuu iga xiyaa dhici karto somal ween nal baa dunida faada ka joogta wa barnaamijki wa barnaamijki minima qaran soo dhawaad walaalay ee soo afrika inoo qadka ka xiyahay ayaa u malaysa salaam aleikum warahmatullahi wabarakaat hello وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله لا ضعت كذا كرة وقاعدة يا ست وانكحم هاي قد كأياك كأي سود هذا السومال وين ميلو البقى دون الدافع هذا كجوكتا وبرا مشكيني وبرا مشكي من المقرن سومال وين سود هذا ميلو البقى دون الدافع هذا كجوكتا هبي وناكسن مالي وناكسن دور وناكسن سود هذا ولا عليه soo dhawaada soomaali weyn halo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhawo midnimo qaran walaaladoo ku bilaabo magacaaga iyo meeshaa joogtid walaal asalaamu calaykum magacayga waxaa la yidhaahdaa axmed keyse waxaan joogaa dalka sweden maasha allah soo dhawo walaalkee walaalo waan dhawaahay boqol kaba boqol caafimaadka
الحمد لله ولا الكوفي احنا برامج كروسي قال ولا دمان وسلام يا انت لايف كداون انسا مالك السلسال اريغو عانكا مغالوينك استوكلم مغالوينك اوغن سويدان وحمق علي هذا احمق ايسي بمارت كنوك كسابسين اي اي افلقادة ذا سيد لغر ريب كرا افلقادة ذا سيد لغر ريب كرا تاسوا ايسي سيمبل اي انا فكري كي انا وحال امسان اي ارتدتكو عطي سيميان قبلو ويلسن سيميان ويلسن قبلو يعني ما شفت اي معنى اسال صح ولالك يا دور رالي وحير عدك هذا كرم انه هو قادي كرتا عدك كرم هو قادي هاي مين مقشات مقل مجرى صح واقو مقلع ماركا مهمة ديدانيقا بونتكي هذا الكي قحوي انا دوتك اسميان اسرالي قليان بدنا قبلها سوماليين روح عركيسا قبر سوماليين بد ملكو عركيسا تنقاكو عركيسا ومقالوي كتار والسلام يسا اذونا نطق النادي حاساو اي وحدنا عادك الله هاين وحاو سلام يسا ورال تنمي السوماري نمو قودو اس عبرو نيسا عبرو بس كل نيسا برقا مهمتو بحي ابان اسا اينو ويلكي اصنا ومارتي ودريمو حنان اما مارتي اما وحكا لو دونان نطاب ديو اذلاف بلو دو مقرد ولا العدك هذا وحير كورنا وقاتي كو مقلان بلشوين تسوماليات وكو ديجي سنيسا بشوين تسوماليات عدك يكور مو غادي يا مدنا قبلها بمركات اظن دن كالعين حساو كالعين حرير كالعين وحلق يا بردي السومالي نم اني بمسو جيدا مقرانيسا صح وحال لا ورا الايو رسيتا اخواتك السلام عليكم قبل ويسحب عبيس كلنسا دورو عقو عقل مقران لكن حد برامجك وحوي هاي ولا المعن يعني يعني شخصي أنت إذا هدان كهالله برامج عن قطع بلشوين تصوماليات هدان مثلا أي تيدا بهدان كهالله لكن حليل ركع عبسي يا ربي كعبس مير إلا ما قشوا برامجك وحصة ليس أو حقه ayaan ku aan maanta aan haya aan ku doodaya aan wiilasha Soomaalida kula doodaya gabar meel taagan bus stop taagan ama bus station taagan adla hadashay oo gafuurka ku taagtay ama saraanta ka qaad wasiiye barnaamijka ee gabdhaha wacyigelinta ay wadaan waa kala gooni maya wacyigelinta ku saabsan taleftigeed hadii sosmeen itmaado ila aan dareen aniga waan hada kamaash bilaabay ka faa أنا ماشي أسوق بلابني يا مقرن إسا حتى عدا أنا إسكس وقاعد قفاد حشم الآن عندي ما جرو ما هي حشم الآن مجرد قف عادي لكن مهم ده واحد هاي قبلها سومالية أدي وكر ما ولا عام قبلها واحد لا هذا هو برامج كان سوق هو بس ولا الكهرباء اللي قاعد أنا يلا قيب قاعد أنا يصير نحاك وسوق قبل قبل الليل هذا الكيانو سوق هو بيوم فينا يا واحد أران لها قبل الصومالية باتين ورشنا ورش الصومالية كون حساب يا حكم لين بتسلام كران بتسلام قوة السلامان وحب السيان كران السيان قبله حلو كتجي عتان وبعد أقول حرتي مقرة وقد فاسنت ولا الكيرة اللي قاعد قرط دول سوري وين إنك سبرامش ك سوري وسوري وين ما لول بقى دنيا دافع هذا كجوك تان وبرامش كني وبرامش كي من مقر سوري وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو ولالكي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله لا ذاكم بالله هاي مجا عاجي إيماش هجوتت مجا عاجي لا وحقصوا هاي توصل كا كده بقصوا هاي محل هذا ولا فيلان ما شاء الله كسودو من دم قر ولالكي سودو أرطة أرطة طاي لا يبغون تعرف تقطع نود الجبل ماي ماي وايدين كم مصلحة يا موي ميدي كدي راي ولاد هلا ها سودو ولالك ايه هات باي لا يمسول عشرتا قبلها هارتا نقود دي لنكال ماي ماي وايدين كم مصلحة يا موي قبلها ايدين كم مدي راي قبلها هارتا نقود دي لنتا دكالي خلق واقعة اللي بقف على نسوق فتو وقتها تنسوا ما كنا كبرنا على الصحيح وقوياكم أمانة ملوكم أمانة إن رجع سمارين وحاول نحكي لهم أمها
ninka soomaali haduu meel maraayo xitaa ilaah cadow ka soo joogo haduu arko gabar soomaali ah ninka la dhibaateynayo naftiisu u huriyo wada ogna midaas ka way jirtaa sax waay taas marka tii ayada jirto waxaa laga yaabaa wax yar inay dhacaan oo ama qof ama laba wax ka dhacay oo kale waa iskas caadi dadkii bulshada dhanna way ka dhex dhacdaa midaas mid waa midda labaad soomaalida waxay ku maadaa maxay ahayd nin rag ah maxaa la yidhi waran gilgisha nin rag ah ma mara laakiin gamba gilgilata wuu maraa mogtaa gambada waxaa laga wada yacni hadday dumarka baroortaan ninka ragga soomaaliga naftiisa u bimanaya waa ogyahay walaal macan marka maya afarta caytamayso aflagaadada wadaa lala hadlaya laakiin raggeena maasha allah waa rag wanaagsan waa rag dhiig leh sax laakiin dadka shaqsiga lagu ku jiraan xun bulshada dhan baa nahay dad mujtamac aan nahay aabayaa nahay garaada soomaalida dee waad aragtay dad wada baaki wey hablaha laftirkooda qayb xun wey leeyihin qayb wanaagsan wey leeyihin sax markii la fiiriyo ninkii la dhihi jiray muxuu aha ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray xataawi waa kii dhahay gabigii sulku hadlaya gabiga ku gabiyay wuxuu bakiil ahaa gurmashada dagaalkii iyo gulufkii iyo colaadaha goobaha nafwaag iyo halka la isku gowraca marka goradda la ysdaro haddaan dumarka gooyaha guugaaba kicinayn sida galowga dhiiloon ilaan geesi qeyrkii birta kuma gumaadeen guryo samo barwaaqaa dhulka geeda jiifaan haddii geedi lagu furo dhalinyaro isgurataa gurdanka raaca fiibkii golaweyn ku kulanto cagta garangarkeedii isu geysa jiibka googooshada luuqdiyo gedasacabka la jara hablaha u gaarahoo garashada codkoodee qof gabooba kicisoo galbiskiiyo mashxaladda jamackaa ilaashee haddaan gabari boodayn ilaengigi ciyaareed waxma dhaanta geerida maashaallahhaddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabka iyo cayayaanka laga gurin marwo dumar garka u xidhan ilaan guri dugsoon male gaadaha habeenkii keligaa galgalashada gadgadooga dhaliso adigiyo go'aagii hadba dhinac u guuro barkintaad gabood iyo gaashaa ka dhigataa haddaan guud hallaale qolba gacan la saarayn ilaan gogoshow hel male kuma galo adduunyada midna goon ee marwo garasho dheerda ninka raga u gudiro iyadaa gudoogtiyo ka dhahayaa naftaadiya gaadiidka reerkiyo gurgurshaa noqotee arrin kula gorfaysay haddaan gaari kula jirin ilanolosha guul male yani marka dumarka waa ammaanaa waa u gabaynaa waxaa laga yaaba dumarteed haddana waa aragtay qodaa marka layimad dumarka soomaali waxay leeyihin nin soomaali miyaa kana adigii sheekadii haddaan nagu sii balbalaaridi sheekada anaga gabayadii waxaa la noqonna waa taad aragtay oo maasha allah maasha allah walaalkay macaan adoo kale maya adoo kale waa ragga ammaanta mudan maasha allah walaalkay adigii iyo boqolaal kale iyo kunyaalaba kuma jirtaan 195 raggeena way qurux badan yihiin way wanaag badan yihiin way sharaf badan yihiin laakiin waxaa la yidhi badaba hal malaay ayaa qurmiyo marka intaasna allah soo hadeeyo waa u duceynaynaa walaalkay waadna ku mahadsantaa barnaamijkaada quruxda badan aad nagala qayb qaadatay intaas allah soo hadeeyo teeda kale ani gabdhaha soomaaliyeed wax kula dadaarmi la adduunka ilaahay arkaysid dhaqan hadday noqoto haybad hadday noqoto sharaf madaad hadday noqoto waxa ilaaliya waa gabdhaha hooy waxa hooyiga hooyo waa erega hooy waxa loogu magacdaray dumarka loogu magacdaray waa aragtay maadaalan adduunka waxaa la dhowkii hooyaa la dhahaa waxa loogu magacdaray dhaqanka wax walba iyo akhlaaqiyaad waxa ilaaliya dumarka soomaaliyeed waay soomaaliyeed meel kasoo jooga kula dadaarmi lahaa inay dhaqanka siday ugu ilaali lahayeen dalkii ay dibadaha markay joogaanna wakiil uga noqdaan ragga soomaaliyeedna mar walba inay gaashaan u noqdaan hablaha soomaaliyeed yacni wanaagga in dhadhacaa laga wada noqdo insha allah inta ku maqlaysana way ku maqlaysaa intay ku maqlayna anaa gaarsiin doona insha allah walaalkay waad mahadsantahay soo dhawow may lagugu diraa gabdhaha insha allah ayo walaalkay soo dhawo walaalkay waad mahadsantahay maasha allah raggeena way wanaag badan yihiin way qurux badan yihiin allah noo daayo inta qalloocana allah soo toosiyo
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا هذا كوب الله واي ما عاجة إيه ماشى جوبت تكون سدوا من مقرن ولا الحال ده محمد عبد الله اللي ده وحن جوا كل كماينس ذرعان مجال ده قبلنس ما شاء الله سدوا ولا الكين هذا قال له تيما أول صوب النكتي محي عبد الله سومالي يدرك سوما horta waxa la walaashay goor Soomaalida tii la caayma mudno mana haboona magrad sax goor ma aragtay wixii lagu caaynay horta marka koowaad weyn iska diisa sax inkastoo aysan mudnayn gabar Soomaaliyeed in la caayo haddana waxaa jirta gabar ma aragtay ee aragtay Yurubta ma aragtay markay imaaday Yurubta la weynaatay ma garatay aye soo aanu horta waxa soo jeeda goor Soomaali jir lahaa laakiin gabadha ma aragtay sharafteeda cisigeeda waxa waa in ma aragtay ayada ay isdabosha sax soo aanu waxa leeyahay gabar walba oo walaasheena waxa la jecelnahay sharaf sharaftaas oo ah in ma aragtay ay isdabosha eesan ma aragtay Yurubta magaceeda iyo waxaan adduunyada eesan la weynaan sax laakiin inta aan arkay 195 gabdha qaawan maan arkay walaal wallahi billahi wallahi qura qolala arka ku dhaayo aan facebook ku kuwaas inaan la cayn in kuwaas la cayn inaad dhici karto oo dadka wanaaga wado ee faafinaayo wanaaga ee umadooda Soomaaliyeed wax u sheegay ayay Soomaalida 195 ay caayaan laakiin gabdhaha qaqaawan facebook iyo macna laant u soo gala qaaran caynna jir oo dadka wanaaga wado oo caay sax horta hadda macaar dadku isugu jiraan qofna waxa waa wanaagga ma aragtay uu ku sheegay qofna waxa waa wuxuu arkayaa wanaagkii uu sheegay ma aragtay iska indhatirayso waxaan ku dhaadbay macaar dadka hadartaan gabdhaha Soomaaliyeed hadartaan waxay noqdeen gabdho ma aragtay diintii ma aragtay mar mar ka dambeysa Facebook iyo dhaqan xumadii ma aragtay ku sii dheeraanayso so waxa raba iska adduunye ma garatay adduunyadan imtixaankeedu iska badan yahay gabdhahan hadartan qurbaha jooga yurub jooga horta aniga waxa boqolkiiba boqol eel u dharilaya ma garatay wax aan hadartan ku ammaanaysan jirin inkasta ay goor walaashay Soomaaliyeed ee tahay ayadoo haddii ay Liibiya soo martaa ama haddii ay Rafaad soo martay ama haddii masar soo martay ama haddii diyaarad ku imaaday visa ku imaaday inaad ma aragtay maankeedii maskaxdeeda ka heysaa ayadoo in jir ku soo celinaysa markay laba isbuuc ama bal ay joogto inay kir iyo sankataaga gashay iyo fotada ay kala qaado walaal nacam gabdhaha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هذا لايف كاسكا قابلنا أيوه. وعليكم السلام مين مقشع سبحان مين مقشع. qofka ina life-ka fiirsadana rabo codkayga ina dhageysto rabo codkiisa in la dhageysto rabo taas ma suurtagalaysa ama life-ka ka dheerow ama taleefanka u soo go ama life-ka u go mid raac laakiin adi codkaygii caadi aanay aan u maqlaayaa adin codkaadi ma maqlo ma isma maqli karno marka waa yar ka xumahay soo dhawaada walaalahay barnaamijka waa gabagabo Soomaali weyn meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan telefoon 2 iyo 3 hadduu ilaahay yiraah iyo qofkii nasiib u yeeshta barnaamijka waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo hadduu ilaahay raalli ka noqdo السلام عليكم
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كسروا من ما قرن ولا الأرض وقبل أبوي ما قاعدين مش هجوتين. هذا وحالي ده عبد الله حج يصير هجوا قصر أفريقيا هجوا. ما شاء الله سدوا ولاك. وا على سكوت ده هنا لايف كيس كجابي سيد أما لايف كأت كفوا قاتد إلا عد كي يوصل الله بالنقان هاي عد كعدين سيد توصل ما مقلوب هذا كدو دي ستة سنة لكن هو يقاس laga soo aflagaadeenaya facebookyadooda marka sidee loogu gudbi karaa afarta xumaanta faafinaysa le Soomaali oo dhan ma aha marka ama wax loogu sheegi karaa walaal inaan isma qalna ayaa wanaagsan maadaama barnaamijku gaba-gaba yahay aan 3 iyo 4 telefoon qaban rabo جانس كفا إذيس ولالكي أدو محاكو سوى قبل قبلين لهد خالي قاد سوى السمالوين ميلو البقى دوني دافع ذا كشوكتا ما برامشكي نوا برامشكي مني مقارن هلو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو هذا قبل الله يقول على المقعة ما شاك جوكتت وما سمت ولا الخالي ولا هاي مقعي ومحا حسن علي وجو ودك تلونك قاران استيدير سودو ورحمة ما شاء الله واندوى هاي قلنا مشكين بلا مال السعودية وحاليت يوم هربوا على السعودية لكن عاوه نسيب كي يتونا أكبر يا بزرست ايه waxaan dhila rag Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed oo caatanta oo dhinac walay kala joojiya dhila sax lawad meel bukuma haboono ma golasho ina caasimaha haboono adna wiil walaal ka ina caasimaha haboono dhila lawad dhinac been maaha haddii Liibi Soomaaliya iyo haddii kala ba ina u taala Soomaa ninka online Liibi jafay u jeeda Soomaa may waxa way Soomaalida garashadooda iyo garaadkiisa qof walba hadlaa marka ay inkastoo barnaamijka uu ka soo qayb galay aan ugu mahadcelinayo haddana barnaamijka in oo heen wuxuu ku saabsanaa inaad ka hadasho fiican inaad meel kale si gasho ma wanaagsan laakiin Soomaalida di wada toosi lahayd dalkeenna aba nabad noogu noqon lahayd oo wada noqon laheen laakiin waxaan leeyahay inta qaldan Allah soo hadeeyo qofal baliibi wuu soo maray asiga laga yaabo liibi inuu soo maray in jir soo cuntay ee marka qofal ban ilaaha la xisaabtamaayo qofal wuxuu sameeyay ilaaha la xisaabtamaayo ma aha qofkii dhalay ma aha ilaahigii la xisaabtamaayo barnaamijkan ma ahan in jir ha soo cunta ama diyaarada ku timaada lifekeed ida free ah qofka ma qawiilan aragnay oo 14 xadiiska la soo baray lagu soo dadaalay ama diyaarada lagu keera ama tahriib ha ku yimaadaan haddana dharka dhigteen sarwaalada dawada ka jeexan ee dawada banaan u taala dhalada geesiska haysta aan aragnay ee kokiin maala dhaha adduunida sanka wada isticmaalay meeqan aragnay
ma sheego waxna kama dhahno allah soo hadeeyaa dhaana marka laba gabdhood oo sabaal james hadii gabadha soomaali u badato sabaal james ay qaadanaysa marka rag iyo dumar laysma dhaamay beerta lagu wada jiraa waa yurub allahna soo hadeeyo wadankeena hooyana allah nabad nooga dhigo meesha ku asturneen walaalkay macaan oo ku soo dhaweynayaa barnaamijkan waa gabagabo waad mahadsan tahay soo dhawo walaalkay intaas ayaa barnaamijka caawa ku soo gabagabeynaya meel walba adduunada daafaheeda joogtaan soomaali weyn waxaan idiin leeyahay aan ka waantowna aflagaadada gabdhaha waa inta barnaamijka saddex habeen aan ku jiro waa gabadhii labaad oo isoo wacday waa in laga qabtaa hadda sawir naageed la soo saaran Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ka xumahay intaan nin igu noqotay anoo naag raadinayo walaal rag way dhamaadeen maxaa loo dhahay walaal waxaan ku leeyahay adoo life iska gaabinayo walaal macaan waan gaabinayaa hay waan arkayaa horta runaantii ciwaanka imika waxaa ka muuqda imikaan soo galabaalka imikaan arkaano ma garanaysaa yaaye laakiin waxaan ka xumahay inaa sawir naageed ama meesha ka arkay xaaskaada ahaa walaasha ahaa maasha allah waan ku faraxsanahay laakiin waxaan is dhahay caawa dhan naag kulama hadlinan gabar soomaaliyeed aa kula hadlaysa raga iiga soo baxay waaba caloosha bay xanuuntay soo gudugal walaalka ee barnaamijka allah waxaan ku ri imanowa caadiyo waa gabadh aan iska asxaab nahay walaashay baa ma garanaysaa sawirkeeda soo dhigan doona insha allah toan leedhahdo ya may maasha allah waa gabar aad u qurux badan waa gabar soomaaliyeed maasha allah waa soo dhaweynaya u gudugal barnaamijkaad walaalkay ya aduun baa qurux badan baan ku ri may gabdhaha soomaaliyeed cid cidka qurux badan ma laha gabdheheena waa gabdho qurux badan waa gabdho ilaahay sharaf iyo heybad siiyey quruxda lagu sheegayana ma aha cadaan iyo inay dheer tahay waa qalbiga hadduu qofka isku kalsoon yahay lixdiisa lixaad uu qabo qurux uma dhinno allah waad si wanaagsan waxaan gudagan lahaa barnaamijka waxaan odhan lahaa horda habluhu in ninka marka ay sida awalba marka ay wada sheekaysan jireen ay isugu soo qurxin jireen in isugu soo qurxiya marka uu guursadana hello may maqlaysaa waan ku maqlaya walaalkay marka waxaan kuuri markii habluu ninka marka hore ay wada sheekaysan jireen inay isugu soo qurxiya marka uu guursado ma fahmi walaal noo bibiyaani marka hore gabadhaasa marka ninka wada sheekaysanayaan sida marka hore ay isaga dhaadhicinayso waad garanaysaa uu ninkana isaga dhaadhicinayo shukaasi ma taagne waxay taagintaa se hablaha soomaaliyeed aflagaadada looga dayn karaa ilaa qof walba u shukaasanaya ayaa yaqaana se isku shukaasadaan iyo sida isku soo qurxasadaane laakiin barnaamijku ka duwan yahay waa barnaamij bulshoweynta soomaaliyeed ka dhexeeyo bulshoweynta soomaaliyeedan wax u sheegnaa bulshoweynta soomaaliyeed wax gelinaa marka way kala duwan yihiin barnaamijka wacyigelinta iyo barnaamijka shukaasiga sidaa saaxiibkay ama ninkayga ugu libisan lahay ama aqaana sinkasoo igu soo libisan lahay ayaa asaa yaqaana laakiin hadda waxay taagan tahay sidee loogu wacyigelin karaa wiilasha soomaaliyeed oo gabdhaha soomaaliyeed caynaya waa iyadoo la waaniyo oo wax loo sheego oo la fahansiyo dumarka darajada ay taagan yihiin oo wax loo sheego sax haddii loo sheegi waayaana ay qaadan waayaane haddii qaadan waayana waad maasan tahay walaalkay soo dhawow raalligaada quruxda waa kaaga mahad celinayaa blog ayaa yaqaan qofkii waanada iyo tixgelinta qaadan waayo waad maasan tahay intaas ayaan barnaamijkayga caawa kusoo gabagabeynaa meel walba a soomaali weyn dunida daafaheeda ka joogtaan waxaan idiin leeyahay habeenka ha idiin wacnaado maalinta ha idiin wacnaato talo halkaa talaafima ka qabtaa waaba kudhugoo ku gudi jiraa naxariista iga badato wiilasha soomaaliyeedo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal kusoo dhawo midna maqan adoo ku bilaabay magacaaga iyo meeshaa joogtid
Hello. intaas ayaan barnaamijku soo gabagabeynayaa midnimo qaran oo isku duwan waxay idiin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh soo gabagabeynaa leen ku jira halo halo assalaamu calaykum ma imaqashaa si fiican aan kuu maqlaa walaal macaan anoo barnaamijka gabagaba ah ayaan kaa qabtay soo dhowo walaalkay qofka ugu dambeeyay ayaa tahay barnaamijka waa gabagabo adoo soo gabagabeynaysa walaal macaan raalligaada nota magacayga aan ku bilaabo maxamed daahir baa la yiraahdaa waxaan joogaa dadka u istiriyay joogaa barnaamijka waxaan ka qayb qaadanayaa wiilasha soomaaliyeed qodobka ku soo qortay waxa weeyaan afalagadada dumarka soomaa haa marka waxa weeyaan wiilasha soomaaliyeed badan waxay u badan hablaha aad iyo aad u afalagadeeya laakiin waa shay milog soo yimiday jirtaa gabdhaha soomaaliyeed haddii ay iyo maaragtay lagu xayn waayo cagad jugulin gablo waxaan noqon doonaa faraha ka baxaaya oo dhaqanka ka tagaya tashuubtii oo lahbo oo ah waxba waatasi ma garatay laakiin qof dhaqankiisa haysto oo hooyadiisii aabihiis horta gabdhaha soomaaliyeed wallaahi raaqu ugu dhaata walaasheegay qurba markii la ysku yimaado waxyaaba masuuliyada ay sameynayaan waxa dhaqanka ku sameynayan waxay qarsoonida ku sameynayaan aad iyo aad marka anagu dhammaan gerigo oo dhan dusha ka oo saaray maalinta maanta wayar dhasheen waynay daaeen u yihiin jin ma garat caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay gabar wacigelin wado oo bulshada soomaaliyeed wax u sheegaysa ma aflagaaday mudan tahay ama ammaanay mudan tahay weligay wax ma ammaanin maa tiri adoo weligaa wax ammaan haddaad caawa ammaantid maasha allah waan ku faraxsana anigana laakiin maxaa kuu diiday walaalkay aad weligaa wax u ammaanin soo gabar kulama dhalinoo kuma dhalin maya waxa weeyaan waxa ii diiday qof waxaan iska ahaa midtiba ya halgamaa halgamaayga iyo geesiga laga kala cararo laasi naagaha way ammaanaan ma fahantid nin walba sidoo geesi u yahay ama horyaal oo u yahay ama goobaha cogaa oo colaada looga baqdo haddana naaga oo hoos timaada ama hooyadiisa hoos timaada ama walaashiisa ama xaaskiisa sax walaal adoo barnaamijka soo koobaysta caawada ammaan aan kaa helno adoo weligaa ammaantamin caawa ammaan aan kaa helno maasha allah waxaa kaloo kusoo gabagabeynaya oo kusoo gunanaya hadalkay waxa weeyaan aad iyo aad baan idin jecelnahay wiilshini baan nahay walaalihin baynu nahay marka waxay naga mudantihiin inay maaragtay idin ammaano marka ammaanteeda waxa weeyaan weeyaan waxa maamina gabda may intaasaaba naga badan ba intaasaa naga badan waad mahadsan tahay walaalkay barnaamijkan waa soo gabagabeynayaa bulsho weynta soomaaliyeed meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan barnaamijka midnimo qaran oo isku duuban waxaan idiin leenahay habeen wanaagsan maalin wanaagsan meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan soo dhawaada walaalahay soomaaliyeed maxaa idiin leeyahay xumaanta iyo aflagaadada dumarka iska daaya